xisbiga daljir ayaa maanta u dabaal degay sanad guuradii ka soo wareegatay markii xisbigaasi la aasaasay. Nasrakiin xaashe nuure oo munaasabad xisbiga ay dhiganayay ka qayb gashay ayaa warbixinta warkan magaalada muqdisho inoogu faahfaahisay. September oo ahayd markii dibadda loo aasay xisbiga daljir oo ka tirsan asxaabta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa munaasabada loogu dabaal degay oo ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, xildhibaanada qaranka, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, ururada bulshada rayidka, golayaasha aasaasiyaasha ee xisbiga daljir iyo marti sharaf kale oo isugu jirta ragga dumarba. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay mudane Maxamuud Xasan Cali Cadagaabo oo horey u ahaa duqii hore ee gobolka Banaadir hase yeeshay xilligan ah mas-uul ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga daljir. Marka haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed axsaabta noocaan ay Soomaali ku kulansan tahay oo loo wada dhan yahay oo looga gudbi karo dhibaa wixii jiray iyo wixii la soo maray, waxaan horta leenahay ku soo dhawaada dadweynahane insha allahu tacaala xisbigan mabaadida uu la imaan doono iyo maaragtay wuxuu hiigsanayo waxay noqon doonaan wax loo wada dhan yahay ee dadka qanciyo. Maanta anoo magaca xisbiga ku hadlayo, horta colaadda ka jirto iyo waxa ka dhacay gobolka Mudug waa ka xunahay, aad iyo aada naga xunnahay, waana ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay dhibaatada noocaas oo kale waa laga gudbay inay mar dambe dhicin laga waantoobo, laakiin waxaa meeshaas laga arkayaa cunuga hadduu dhasho sanqaadkiisa laynka saa federaalka dhalashadiisu wuxuu keenay ay ka mid tahay federaalkan oo qaabkiisa aan loo qoon dhibka uu keenay ka mid tahay. munaasabada oo inta ay socota lagu soo bandhigayay kaalimaha suugaanta gabayo iyo buraanbur ka turjumayay xisbiga daljir waxqabadkiisii muddada sanadka aheed iyo ammaan gaara oo loo jeedinayay intii uu jiray xisbigaasi ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay mudane Xasan Xaaji Ibraahim oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ayaa sheeg ku hadlay afka guddoomiyaha xisbiga daljir iyo xogayaha guud ee xisbiga daljir ambaasador Axmed Macalin Fiqi. waxaan reer daljir oo idin leeyahay sanad guura wanaagsan, hambalyo hambalyo hambalyo. waxaan rajaynayaa sanado fara badan oo badan oo badan oo boqolka badan inuu xisbigan gaaraadi ilaahay subxaana watacaala asagoo u khidmeynaya bulshada Soomaaliyeed. sanadkan wuxuu noo ahaa sanad aad iyo aad u wanaagsan oo ay dhammaanba noo suurageleen qorshe hawleedyadii aan ugu talagalnay xisbiga daljir inuu qabto sanadkan. intaa u gelin, waxaan rabaa inaan halkan ka xuso xubno muhiima oo sanadkan gudihiisa naga geeriyooday oo ay ka mid yihiin qadaxii Central Hotel ku geeriyooday Febraayo 2015kii sanadkan, oo ugu horreeya allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkeenii hore Cabdishakuur Mira Aadan, xubin golaha dhexe allaha u naxariistay ex xildhibaan Maxamed Sheekh Nuuro, xubin ka mid ah aasaasiyaashii xisbiga Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir, waxaan rabaa iyo xubin kaloo iyadana caad oo golaha dhexe ka geeriyooto allah u naxariisa fidar Maxamed Xaamid Sheekh oo xubin muhiima noo ahaa. dadkii hore mudduu soo socday, dadku ma dhalan siyaasadana mudday ku soo jireen, laakiin saddex su-aalood inuu ka jawaabaa loo sameeyo. aaway dadkii lahaa dalkan inuu jawaab ka bixiyo yidhaahdo waana kana. dadkii dalka lahaa oo difaacayay waa kana. markii qolo walba ay goosatay cadkeedii, aaway kuwii calaamadda midnimada u ahaa oo dowlad goboleed kastaaba qabiil walbaaba meeshiisii markuu goostay oo xuduuda la yiri waa la samaynayaa, dalka isku xirkiisa in cidii u istaagta waayo, ciddii u istaagi lahayd haddana qaadatay magacyadeena waxa weeye magacyo tiro badan oo ingiliish ahaa inta badan la isku magac daraa, laakiin hal magac keliyaan qaadan daljir gaaladii iyo muslimkii waa ku wareereen magaciis. waxaan maxaa la yidhahdaa la yidhahdaa macnihiisu muxuu yahay fasiraad baan ka bixinaa, laakiin dadka soomaalidu si fudud bay u fahmayaan sababta ay tahay. waxaan ugu talagalay in soomaalidu fahmto
munaasabada loogu dabaaldegay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga daljar oo ay ka hadleen dad fara badan oo isugu jiray ugaasyo salaadiin مسؤولين كسعتي أصحاب السياسات أدل كي يمر تشرف كلا أو يسوق جرا رجع ضم أربعة يا وضم بنتي وحسوق جنا ذي أو كهلا يمدش حل من عبد ستار شيخ عبد السلام شيخ حسن برسنة أو كم إذا مدنيا شبار لما كي دولة فدرال كصوماليا وحنلي هاي درج وحنلي هاي ده دل بدنو سمي لكن وحنلي شيء يا درج أحزاب كلام وحي oo qalbi ka daran ama eedeynayaan baarlamaanka eedeynayaan baarlamaanka ee kumare waqti hore ayaan ani waxaan ka mid ahay gudiga axsaabta loo xilsaar mar hore aan baqlay mar hore aan geeyay baarlamaanka ninkii haysta haysto waa ogaan doontaan nasarkeen haashin hore royal tv magaalada muqdisho